kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hill Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee ku saabsan gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo raadinaya maamul goboleedyo cusub oo uu xiriir la sameysto, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi feejignaan dheeri ah ka muujinaysa, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo tuhmaya sababta markii saddexaad dib loogu dhigay dhageysiga dacwadda badda inay tahay qorshe ay wax ka og yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Itoobiya oo xaalad halis ah wajahaysa, iyo Abi Axmed oo seefta galka kala baxay amiiradii uu xiray Maxamed bin Salmaan oo kireystay shirkado Mareykan ah oo ay kaga hortagaan xariga loo geystay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaa jira dowlado badan oo gacan bidixin ku haya in Soomaaliya oo xasiloon mar kale cagaheeda ay dib isugu istaagto, waxaana ka mid ah dowladaha sida gaar ahaaneed looga sheeganayo qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa soo baxaysa xogo ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu raadinayo maamul goboleedyo cusub oo uu xiriir la sameysto, taasi oo ay ka feejigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha siyaasadeed ee waayadan ka socday Galmudug ayaa dad badan shaki geliyey. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa xukuumaddiisa ku badiyey xubno ay si weyn isaga soo horjeedaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha uu Qorqor qaatay ayaa u badan xubno ka socday xisbiga UPD iyo wadajir oo ah laba xisbi oo si weyn u dhaliilad siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha iyo dibaddaba. Haddaba su-aasha ay dad badan isweydiinayaan maalmahan ayaa noqotay, maxaa qasbay Qorqor? Ma siyaasad furfurid ayay ka tahay, mise qorshe kale ayaa halkaasi ku jira? Warbaahinta gudaha ayaa ila aad u xooggan oo lagu kalsoon yahay waxa ay ka helayaan in Qorqor uu ka sii baxayo gacanta farmaajo iyo qeyre, uuna u xubsiibanayo siyaasiyiinta ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu qanciyey inuu dhisi karo maamul la mid ah Puntland haddii uu sidaas sameeyo. Ragga hawshan gacanta ku haya waa laba koox oo gunaanadka isku ujeedda ka ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa la sheegay inuu door wanaagsan ka qaadanayo sidii Galmudug cagaheeda isugu taagi lahayd, isla markaana Galmudug waddo kasta ay ugu mari lahayd inay isku kalsoonaato waxna ay qabsato. Laakiin waxaa la ogaan doonaa sida ay wax isku bedeli doonaan iyo xilliga ay xilligan suuragalka noqon karto in la helo caddeymo dhab ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujinaysa iminka sida ay wax uga socdaan Galmudug iyo in ay ku fashilmi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya in Imaaraadka Carabta ay ka hor istaagto in xiriir toos ah uu la sameysto Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo muddo dhowr bilood ah jooga kursiga, isla markaana doorashadiisa qalalaase ay ka dhalatay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas geysay. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in tuhun xooggan ay ka qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay wax ka og yihiin sababta markii saddexaad dib loogu dhigay dhageysiga kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ayaa markii saddexaad dib u dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saddex jeerba waxaa la aqbalay codsiga Kenya, halka ay ka dhigan tahay in saddex jeer la diiday codsiga Soomaaliya. Inta badan xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya maxay tahay sababta saddex jeer Soomaaliya loo soo diiday codsigeeda, halka Kenyana loo ogolaaday in codsigeeda la aqbalay isla markaana dib loo dhigay markii saddexaad muddo 10 bilood ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa aaminsan in xilligan marka loo eego siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso doodaasi ay tahay mid aad u jilicsan, isla markaana dowladda ay kala dirtay guud ahaanba qareennadii ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin lahaa Kenya iyadoo aysan jirin cid si gaar ahaaneed loogu bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id isagoo ku qabtay magaalada Muqdisho lana hadlay warbaahinta gudaha iyo dibaddaba, waxa uu sheegay intan iyo markii uu xafiiska ka degay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid arrinta la xiriirta badda. Waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala dirtay qareennadii ummadda Soomaaliyeed u doodayey, cidna aysan ku bedelin, taasna ay la micno tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare qeyre, ay wax ka og yihiin tallaabada Kenya mar walba ay ku codsanayso in dib loogu dhigo dacwadda badda.
sidoo kale baraha bulshada waxa qabsaday qoraalo mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya ay baahinayaan oo ay uga hadlayaan in qatar ay ku soo wajahan tahay badda Soomaaliyeed isla markaana xilliga loo asteeyay in dil dhageysto dacwada ay tahay xilli kala guur ah oo dawladda federaalka Soomaaliya doorasho ay galayso haddaba Kenya ayaa waxa la aaminsan yahay inay dagayso farsamo kasta oo ay wax uga bedeli karto nidaamka ay hadda ku socoto dacwada waxaana Kenya ay ku qanacsan tahay in meel ka baxsan ICJ lagu xaliyo arintan sidoo kale dadka u dhun duleela arrimahan ayaa waxa ay sheegayaan in Kenya marka loo eego dawladda iyo qareenada isfahansan yihiin halka dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ayba ka gaabsanayaan in shacabka ay ka siiyaan xogo dheeraada halka ay wax marayaan iyo isbeddelada ku soo kordhay kiiskaas ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa wada qorshe uu wax uga bedelayo guud ahaan baahnaanka siyaasadeed ee Ethiopia iyadoo kacdoon culus laga baqayo in Ethiopia uu ka dilaaco farxadii ka dhalatay magacaabistii Abiy Ahmed ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia bishii Abriil sanadkii 2018 ayaa u muuqata mid haatan daaqada ka sii baxaysa kadib sii deyntii maxaabiistii siyaasadeed casuumaaddii uu sameeyey dhaqdhaqaaqyadii dibadjooga ahaa heshiiskii uu la galay cadowgii muddada dheer ee Eritrea taas oo uu sanadkii 2019 ku helay Nobel Peace Prize Abiy waxa uu hadda la xarbinayaa dhibaatooyin siyaasadeed oo ku hareeraysan labadii sano ee lasoo dhaafay isku dhac goboleed mid isir iyo mid siyaasadeed ayaa hareeyay fikirka awoodda iyo qayraadka waxaana ku dhintay kumanaan malaayiinna waa ay ku barkaceen go'aankii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee dib u dhigista doorashadii Ethiopia ayaa abuurtay mashaakil dastuuri ah safmareenka COVID-19 awgeed waxaana loo cuskaday dib u dhigista arintaas la xiriirta iyadoo dalka iyo dadka la doonayo in la badbaadiyo xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Ethiopia ee Oromo Federalist Congress iyo lixda xisbi ee ay xulufada yihiin ayaa diiday go'aanka Abiy Ahmed waxayna ku baaqeen in wada hadal la galo si xal siyaasadeed loo gaaro xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa diiday dib u dhigista doorashada waxaana uu sheegay inuu isku diyaarinayo doorasho gobol oo aan ka baaqsi lahayn isla markaana ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa iminka u muuqda inuu isku sii bedeliyo kaligii talis ka soo baxaya geeska Afrika maadaama Ethiopia loo maleynayay inay gashay siyaasad furfuran iyadoo dad badan ay u arkaan in siyaasadda Ethiopia ay noqon karto mid fashilanta mar kale isla markaana wadadii Meles Zenawi uu raaci karo Abiy Ahmed Abiy Ahmed ayaa waxaa laga dhursugayaa sida uu u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalkiisa isagoo horay ugu ololeynayay in xasilooni siyaasadeed lagu soo dabaalo guud ahaanba gobolka oo ugu horeeyo dalkiisa isla markaana wadamada dariska la ah ee Ethiopia Djibouti iyo Eritrea uu gacan ka siiyo sidii xasilooni siyaasadeed ay u gaari lahaayeen hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaybisay gargaarkii ugu badnaa abid ee ay gaarsiiso dad ku nool qaybo ka mid ah shabeellada hoose, Jubbada hoose iyo weliba qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo Somaliland waxa wararku ay sheegayaan in ay hay-adda Somali Community Foundation deeq gargaar ah oo bil kasta oo Ramadaan ay bixiso iminka ay gaarsiisay tiro aad u badan oo uga duwan tiradooyinkii hore loo siin jiray sanadihii aynu ka soo gudubnay xiriiriyaha hay-adda Somali Community Foundation Haaji Shamcuun Muye oo la soo xiriiray warqabadka Hill Shacab TV ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in in ka badan 200 oo qoys ay gaarsiiyaan gargaar isla markaana meelaha la gaarsiinayo gargaarka mucaawinada ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo duleedka caasimadda Muqdisho oo ay dad barkacyaal iyo dad kale oo tabaaleysan ay ku nool yihiin sidoo kale Haaji Shamcuun Muye ayaa shaaca ka qaaday in Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ku sugan Mareykanka gaar ahaan state-ka Tennessee uu ugu deeqay 100 qoys oo danyar ah 4 baraawe taasi oo uu sheegay inay ka gacan siisay hay-adda Somali Community Foundation inay kordhiso dadaaladeeda ku saabsan waxsiinta dadka fuqurada ah ee xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro u baahan in la garab istaago wuxuuna sheegay Haaji Shamcuun inuu aad uga mahadcelinayo Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ku sugan Mareykanka gaar ahaan state-ka Tennessee sida uu mar walba ugu heelan yahay inuu garab istaago dadka masaakiinta iyadoo uu u soo marayo hay-adda Somali Community Foundation wuxuu kala ahaa raashinkaas 160 state oo qoys 100 ka mid ah waxaa noogu deeqay walaalkeeni
Abdulqadir Sheikh Mohamed oo ku sugan dalka Mareykanka gaar ahaan state la yiraahdo Tennessee ayaa 100 qoys oo nagu deeqay ee afraad inaan bixino oo asaga ayaa martay nagu deeqay 100 qoys ma garad aye Abdulqadir waxaan leeyahay markuu reeso horta haduu codkii maqlo waxaan leeyahay Ilaahay oo qeyr ku siiyo runtii had iyo jeerna uu na garab taagan yahay Abdulqadir inta soo hartay 68 qoys muslimiinta jaaliyadaha marta iyo dhamaan dibadaha ayaa isku soo dardareen 105 qoysna waxa oo wakiilka ahaa xogayaha guud hay'adda Somali Community Foundation Shaer Maxamed Cali gacantiisa ayuu ku bixiyay magarad Abdulqadir Sheikh Mohamed ayaa waxa uu balan qaaday in uu si garab istaagi doono Somali Community Foundation maadaama ay mar walba heel u yihiin dadka masaakiinta isagoona ugu baaqay muxsiniinta kale ee Soomaaliyeed in ay ku deysadaan magaalada Muqdisho gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan degmada Baraawe Jubada Hoose Kismaayo iyo qaybo kamida gobolka Sanaag ayaana ay tahay meelaha sida gaar ahaaneed looga bixinayo deeqda mucaawinada ah ee ay bixinayso Somali Community Foundation deeqdana waxa muhiimad gaar ah ay u leedahay dadka masaakiinta ah oo aad ugu farxay Haaji Shamcuun Mooye ayaan ugu baaqay guud ahaanba ummada Soomaaliyeed inay iskaashadaan dadkana ay u gargaaraan Ilaah baa gargaar leh guud ahaan intaas waxa ay noogu idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Heel Shacab TV intaan